dhegeystayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamij gaara maanta waxa martina ugu ah barnaamijka dr muna cusmaan iyo maxamed shidane wadada waxa ka tirsanayay somali health board waxaanu waanta ka hadlaynaa waxa weyna caafimaad bilaasha oo soo socda next week marka waxaanu jecel nahay inaan marka hore aanu ku soo dhaweyno aanu ku bilowno agaasimaha guud ee xagga dhaqaalaha oo qaabaysan shidane barnaamijkan somali health fairka mase bandhiga caafimaadeedka sanadlaha ah ay somali health fair qabato wuxuu kamid yahay waxyaalaha sanadkaasaa soo qaban jirnay hadda kan waa kii shanaad afar sano ka horeysaa soo qabanay haddaan tusaale kaa siiyo sanadkii lasoo dhaafay oo kale isagana bishii november buu ahaa waxaa kasoo qayb gashay ugu yaraan laba boqol oo community members usoo raastay ka faa'iideysatay dadka aan dhanka kasoo qaybgalo ayakana clinicska mase istaalada ah soddon iyo labi ahaayeen waxaa kaloo kasoo imaaday ayakana ka faa'iideystay arday qaarkood intooda badan caafimaadka bartaan oo ayakuna shaqo volunteer ka sameeyey marka wuxuu guul buu ahaa kii lasoo dhaafay kana waxaa rajeynaa insha allah inuu sanadkaana kii hore kasii dadbato insha allah dr muna waxaa naga warantaa waxyaabaha idinka aada meesha ku bixisaan marka dadka yimaadaan sidoo kaga dhawaajeedashidan oo kale waxyaabaha serviceka dadka helaan maxaa ka mid ah hortaba ururkanaan soo ururnay dadka waxaan ugu talagalnay dadka soomaaliyeed ee u baahan caafimaadka ee aana haysanin insurance ama haysta insurance-ka laakiin dee waxaa u sameynaya u shaqeynaya waa dadkoodii professional meesha isugu yimi waa wada soomaali maasha allah waanan ku badanay magaalada marka waxaa isleyna dadkayga u faaid marka hadday noqoto baaris cilmi baaris oo dhiigga ah dhiiggii waxaa laga baadhaya colestrolkii diabetes hypertension cuduradaasoo dhan waa laga baadhaya waxaa jiro kale hepatitis c paneling vaccinekii fluga on sinin oo waxaasoo dhan waa bila lacag waad imanaysaan soo waxaan oo dhan marka waxa aad ku bixinaysaan waa bilaash insurancena uma baahnin xataa hadday haystaan uma baahnin marka waalidiin badan baa kolley ka faa'idaysan doona caruurta kolley badana maraykan waxay haystaan dhakhtarkoodamarka waalidka weyn waxay ku adag tahay inay helaan caafimaad bilaasha waalidiinta iyo hoyooyinka caadiga because caruur baa guryihii lagu hayaa dadkii way shaqeeyaan it's not accessible all the time mar walba ma tegi karayaan marka wixii meel keliya isugu wada keenay waxaa jooga mamogramkii raajadii caafimaadka dumarka ee naasahan way joogaan sanadkan xoog baan saarayna caafimaadka dumarka because marka la eegay nambaradii dib loogu noqday waan ku yarnahay caruur halkan ku dhalatay ama dad muddo dheer jooga oo la qabsaday systemkii way dee la qabsadeen laakiin dadkeena cusub ee nagu soo biira ama dadka joogay for the muddo yar waxay u baahan yihiin ina la fahansiiyo wixii baanay ogeen waxay tahay marka sanadkan classes baan ku darnay oo caafimaadka dumarka ka hadlaya marka waxaan rajeynaynaa inay nagala soo qayb galaan iyagaan u sameynay waana wada soomaali turjumaan naguma dhex jiro ma turjumaanka marmar hadalku ku dhex lumaa moogta kale ku turjumayo marka waxaan is leenahay aada baan xoogga sanadkan u saaraynaa sax sidana kuusa noqon doonaa xaggana hadda ka hadashay waxyaaba servicyada waxaa nooga warantaa marka brogram noocan oo kale la qabanaya waxyaaba badan baa galo howlo fara badan marka qabaqaadiyiisa malaha in mudday soo socota mudday soo socota inta badan lix afartii bilood ugu dambeysay soo socotay hadeertaan laakiin waa waxaan ognaho jadwalka noogu jirkii sanadkii dambe xataa qorshihiisii qaar ka midada sii bilownaa muhiimadana health fairka horta wuxuu yahay dadku badanaa manaa inta badan waddanka dadka jooga caafimaadka way istaalaa jiro oo mataqaana la taga dadka caafimaad kaararka caafimaad kalena way tagaan dadka aan caafimaadka lahayn inay ka faa'iidaystaan waa midda koowaad midda labaadna waxaa ku muujinaa ahmiyadda mase muhiimad dadka u leedahay preventive care-ka waxaa laho ka hortaga xanuun qofka markii uu xanuunka soo rido inuu istaalka raad dhaqtar raadsada maasi soomaalida anka naga yahay inay martaqaana imaadaan oo isbaaraan dhiig iska baaraan hadday sokor qabaan hadday dad waxaa jira dhahaya sokorto ma qabtiin laakiin qarkaa u saarantihiin sodonkaas marka waxaa meeshaas kuwada ka mid ah cuntadii nutritionkii la barayaa sida abaayo sheegaysay caafimaadkii haweenka waxaa kaloo ku jira waxaa kaloo imaanaya ayagana hay-ado kale oo caafimaadka ku teysan laakiin aan caafimaadka si toosa uu mataqaana uga shaqeyn waxaa ka mid a kuwa kaararka caafimaadka buuxiyo kale marka health fairkan muhiimadiisa waxa waaye waa resources manaha inay dadku helaan meelihii wax u raadsan lahaayeen iyo adeegyada si u kala heli lahaayeen u fududayn fududa loogu fududaynayo aad waa mahadsantahay waxaad naga warantaa muna dr muna marka aad qofkii aad hadda scankii waxay saartaan dumarka oo kale aad ka baartaan maxaad u sheegaysaan inuu wixii cudurkii qabo ama aanu qabin kadib
سوقك يصير يسمى سوحة وشيء يسمى وحيابها وحب بعين هاي الدوين كي يملك كسيه الله وحيابها. السنة كان حق عن صارنا وياه بريفنتيف كسيه اللي كهر دعه. مركب قف كي هدو قرنا يوحي يوحي هاي يوحي كأيجي يهلكوا كأيجي. ده سبق من نقانس وح فجعد ومركب أجانا وياه بيورنا حي كتيمي من نقانس مركب واحد سمين السنة كان كلاسيسيو كلابتيا أو إلا 11:30 بلامين أون وحي هاي. een maxaa sabab kara sidaad u heli karta halkaas ka dooyn karta fankiina aan u keenay so after the class qofki doonay marka inuu is eego 40 markay dumarku waxa looga baahanyahay 40 years or older waan ka xeenayna waan u geyn wa free of charge marka een preventive care kaas aan muhiim ah aan arto muslimiin baanahay ilaahayna wuxuu yiri naftina tahalukad ha ku tuurina marka wixii anagu haysanaa oo haddii wadankii joognada maba haysanaa laakiin halkan way joogtaa anaki baa daawaneena anaki baa idii hadlayna laakiin hadaan ino imanin oo aan ino sheegin waxa u baahan yihiin islaan u hadl ayaga uma hadlin maanta kaliya kuma ay ka wax oo class Soomaali hal socon yes yes socon hoose marka qofkii dalso xiriir kale mar walba hadii uu dib qabo Soomaali ha dib ugu dadka naga haysto qada iyo diinta iyo macnaha culture iyo barrier ka heesto xagga aqalka sa marka muhiimadu waa isku xirka inaan isku dadkanaga ku xirna caafimaadka adeega caafimaad u baahan yahay muhiimka soo maalinta horta bal horta maalinta miinaan sheegin maalinta waa goorna een insha Allah flyer-ada waxaad ka heli kartiin website kanaga ku jira een Facebook page kanaga Somali Health Board ku jira asagana waa bisha een soo socotay 14th November 4th een subax 10 een ama 10 ka aroornimada bisha oo taqaano illa ila galabki 5 next week insha Allah so maalintaas wax weyn waqti aan qofkii imanaya oo inuu baahiyo waxa maanaya 10 ka aroornimo dadka qaar 4 saac subaxnimo iyo qana Soomaalida qaar een 10 ka ama 4 saac basa u taqaano oo subaxii ah ila fiid casrkii oo mudqana 5 galabnimo ama 12 saac galabnimo so waxa dr. Muna waxa nagu waranta marka uu qofku yimaado waxa tiri waan si caawinaysan class-aad u sameeyaan ma qabta adumarka kaliya ka dhawaajisay service kuma soo waxyaabo kala jira qofkii indhaha laga hayo qofkii ilkaha laga hayo qofkii waxa ay imanayaan indhihii horta optical ki arano inay soo hoogaan way imanayaan ki indhaha jira ki ilkaha jira way wada imanayaan way wada joogaan marka de shaqadan horta waa shaqo adag laakiin waxaan isleenay community gani dadkeenu ka faa'iidan een ayagoo kaliya ma imanayaan dhaqtar kale badan baa inoo imanaya waxa kamid ah Swedish oo sanadkan la jooga so dhaqtar badan baa jooga su'aalaha haddii qabtaan dawooyinkiina haddii su'aalaha ka qabtaan soo qaada waad caawna we have pharmacists Somali pharmacists so afkiin idu kula hadlaya oo idu baraya so service-kaygu waa health in general wa caafimaadka caafimaadkeenu gacanteenu ku jira ilaahayna uu nasiiyay de wixii aan ku dadaali lahayn aan wax iskaga celin lahayn oo hordhaca ku sameyn lahayn marka noo kaalaya hadaan adno imanin ama aan wax doonaysan aan noo sheeganin idin ma tali karno idin ma hadli karno soo dadka imanay waa dhaqtar marka caadiga aad doonaysan aad tagto insurance lacag badan koos kareenaya marka waa charge fiican oo aan aad kaga faa'iideysan kara wixii inay bilaash ku helaan dhaqtarkii erebeen iyo hooshil erebeen yes waxa jira qayb la yiraahdo ask your doctor oo dhaqtarradu ay yihiin Soomaali sax yani masha Allah we have a lot of dhaqtar Soomaali dhaqtar Anisa ay kamid tahay iyo dhaqtar muslimiina oo muslim association ka soo ah oo ino imanaya marka ka faa'iideysta 10 ilaa 15 joogna ku soo dadaal I think we have transportation too ha een maxamed ba faafahin gaadiidkan ugu jira oo mataqaana dadkii markaas ayadan iman karin inkastoo dadka badan hadda soo sanadan iska qof kasto gaadiidku iskaga dhabiyar tahay hadana dadka aanan awoodin meesha dhimeel dheer ka imaanaya inta ay kan waa gaadiidka xagga gaadiidka oo transportation ku waa laga caawinaya een abaay waxa kale oo ku darsan laha een mataqaana waxa kale oo jira xataa caafimaadku kaliya ma ahan hooyooyin badan waxa jira taxan waxa jira ee Soomaalida aad u walwashay yiraahdo autism ka xanuunka ciyaar ku dhaca kale ee waxa imaaneysa sida ogahay ugu yaraan hal iskuul oo Northgate ka imaanaayo oo ciyaalkaas xanaaneeya marka macluumaad badan ku saabsan ciyaalkaas loo diri lahaa iyo wixii macluumaad kale u furna heli lahaayeen xataa way jira marka waa qayb kasta ee ilmaha yaryar dadka dhexe ilaa dadka waaweyn mid kasta waxba loo hayaa maalinkaas soo dadka daawanaya waxaan jeclaa in su'aalaha jacayshiin aan meesha la timaadaan oo clinic ka jawaab dad experience wala khibrad bi wala ay jooga wadin ka jawaabay hadii caafimaadka la doonay in la gaabaran hadii wax oo meeshii aad ka leed caafimaad bilaasha een intii aan ka bixin gabadha barnaamijka bal kalmada aad ku darsan leedan maxamed aad ka bilaawday aniga waxaan ku darsan lahaa een waa aad baan isku naqaanaa een macnaha Soomaali hadaanu nahay
وهذا بدل ما نهين لكن ده هذا نقطع ما تكن نقول كده ده نوجه البانها إن سومالي هيلث برضو هي كسر كردستان واجه هرنا مقنا واحد هاي حرير كي هادر تان تخاطيرتي إن كفوا جاي أتي الله قد أهان وجو متكمل كور وجو بنسين هذا واحد سيسين حفيز إذن كأل ليدهين ده كينا ويلش إني قبله هنا عاف ما صبرت تخاطير إني جوجان سؤال رتم سؤال لا سؤال شيء عاف ما تكو سابسون أدوي دين كرتين مرك برامج كان هذا وهاك ما نقول كي لكن سنت قیمیس کل دو نو حسب من برنامه چکل هدی نقد مساجد که آسگ مالی نساز و مال هفت کت کس می ناسگن هلت فریه یه برنامه چکل بدن علمی بارس بدنیو من اکل ایگا دم بین است مرکا وحن آرن لها انکفای است سنت که هلاب بقول قف بایماتی سنت که وحن کتله جرنا وح کبدی نیم دان مرکا ادوگون ایمو اهل کاجی صاحب دان گرسي مرکا آنو نو وحن آرن لها ولالایال کس و قیب کلا إذن كان إذن شغنا إذن كان إذن قبلناي and the and مش إذن كه واحد وتعاون على البر والتقوى وحنا أقسم على إذن قبلناي and أمدي والصومالي مارس قلت ميو أنت صار professional أو وحنا أقسم شن سنة دول قبلتي أو سنة دول بس سنة كي هرك كسيبتي نلقبتا إذن كان إذن شغنا نوك عليا and حتى volunteer قف كي أنا دون حتى عفيمات كده اللي يرد عيا اللي يرد أسكول ده كتيرة and kalaya oo anaga kala naga qayb qaata oo volunteer waay community ki we giving back we have to give back community get hadal anaga u shaqayn ya ummaqan marka waa fursad qaliya hada daawanayso xween waa maalin qura waa next week maalinta aan soo celinna marka la 1 november 4th bisha kootana afarte marka 10 ka subaxnimo iyo ilaa 5 galabnimo ilaa galabka dambe ay soo celisa marka fursad waa inaan link soo gashaa 200 oo qof ayaa ka faa'iistay sanadkii hore imkan inta ay ka badan baa la rajaynayaa inay ka faa'iistaan waa fursad qaliya adiga oo leedin ku tala galay marka hadii aad jeceshahay in caafimaad bilaash maalinta ay hesho waa waxa uu imanaysaa Soomaaliya.